Wasiirka hore ee Wasaaradda Hawlaha iyo Guriyeynta ee xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa maanta kulan la qaatay dhowr saacadood qaatay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Kulankan oo ahaa mid guud ahaanba warbaahinta dibadda jooga ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi iyo wasiirka hore ee Wasaaradda Hawlaha iyo Guriyeynta Cali Mareexan, kuwaasoo labada mas-uulba yidhiimay inay waxba kama jiraan ahaayeen eedeymaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka uu soo jeediyey Cali Mareexan, kuna sheegay inay jireen istaamarin iyo musuqmaasuq ay farta ku fiiqeen mas-uuliyiin oo ka mid ahaa Cali Mareexan, wasiirka hore ee Wasaaradda Hawlaha iyo Guriyeynta, waxaanay labadan mas-uul cod dheer ku sheegeen inay guud ahaanba khaldanaayeen habka ay guddoodu u soo bandhigtay warbixinta kana bixeen xeerka 2016 ee maalintii shalay ay siiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada oo xidhiir qoto dheer la lahaa eedeymaha ay soo jeediyeen in guddidan ilaalinta iyo dabagal hantida qaranka ee isla golahaasi. Waana kuwan labada mas-uul iyaga oo arrintaasi ka hadlaya. Ay barnaamijka u soo eedeynayaan ayagada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, waxa weeyaan hantida qaranka dabagasho way leedahay. Marka iyagu isagoon qofkii la soo eedeeyey marka hore aan xitaa ama qaab loola kulmin oo aanan maxaan ku dhahdaa inuu diiday iyo inuu qortal midna laga haynin baan si babliga marka miidiyaha ula fuulaya, taasaa la dhalilaya mooyaane. Waxa weeyaan oo wax dhalisho ahayd procedureka dee markiiba in miidiyaha lala fuulo qofkii waxba loo sheegay qofkii oo waxaasaad maxaan ku dhahdaa la tuunsan yahay maxaad ka sheegi karaysaa la odhan in miidiyahan la fuulo waa yara saaka anaa imi shirgudoonka iyo xildhibaanada sharafta le aniga u imi oo dhowaa golahan ka tirsanaa way wada garanaysaan. Sababtu waxay ahayd uun arrinta xildhibaanka ka hadlay baan golaha u imi aniga qura maaha shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. Warbixintii maalintii dhaweyto xildhibaanaasi cala shirig golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. Runtii xildhibaanadeenu sareyna iyo shirgudoonkii ba waxaan isla garanay in aanay ahayn warbixin xaqiiqo ku fadhida ay ahayd wax ama iska siyaasadeysan ama lagu degdegay. Maalintii dhaweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso xisaabtu waa science baan yidhi laba laba u gee afar bay noqonaysaa. Waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee ay khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn marka waxaan mar labaad halkan ka sheegayaa golahana aanu imi wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn 2016-kii warbixinta ay ka keeneen xildhibaanku dee wuu idin sheegayo waxaa la ansixiyey xisaab xidhka shalay marka warbixinada golaha waanu keeni jirnay oo waa deyn badan baanu golaha ka tirsanay. Guddidu markay warbixin keento golaha ama ku qancaamo dee uu ku qanci waaya marka boqolkiiba boqol la ansixiyo warbixintiina dhinaca la iska dhigo in lagu qanci waayo halkaasi kaaga cadda. Midda labaad 2017-kii kumay jirin xisaab xidhka waxyaabuhu aniga nagu eedeeyey 2017-kii baa ahayd marka iyadoo aan waxna weydiin oo aanu cid kale wax weydiin oo xisaab xidhkii 2016-kii shalay laansixiyey uu ka baxay xayndaabkeedii ayuu haddana nagu eedeynayey 2017-kii marka meel isaga bayd iyo de xasarad bay ahayd. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaa, iyo Cali Qamaaciir, Muqbahiya, Caalamiga Badcast 140 TV, magaalada.